كلن كانوا يسكو أركان مدحت مامل كدق مدد وسمرابي بعد إسبورتس كعاصمة دايا لغة وده اللي قلب بسالك كوه يهور مرنت عيارها جارهان سيدي مامل كدور مغضى وقعدن لها أباب الكيد يارنت عيارها دقموي كجل مدوك وسنة كيبا مرة خبطة إسلام أركان لسوقي إنسانة كان أي مرتق لسا عاصمة دا عبد الجليل نور أحمد قدومي إسبورتس كانوا سمرابي يا جوهرين كورمي كالنت يكدون يان إن مامل كو كقاتو دذلك أي ودان كدن يراهن maamul ka degmada waxa ay ma arbay naga caawiyaan waxa koob ka ah ee sidii maamul tartanka maamul goboleed ee degmooyinka galmudug ay nagu marti gelin lahayn caasimada mid labaad aan karbana waxa kamid ah in maamulka caasimadu ay fan u yeelan ay maamulka sportska ay iyo ciyaaraha sportska ay la qabanayo waayo hadan sportsku ay sidii degmada la shaqeynin waxa waaye sportskaas waxa ay baxsanayn waxa ay iimaanayay marka inay gacan ka qaataan si xafiisyalka iyo sida ayaga wax dheertaan caasimadu maamulkoodu xaafaduhu fanaysiyaan waxbay u qondeeyaan in sportsku oo arrimaha bulshada qayb ka mid ahna qondo u sameeyaan waxyaabaha aan ka rabnay ka mid tahay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha baxda ciyaaraha ee kulankan ka soo qaybgalay ayaa soo jeediyay in iskaashi weyn laga yeesho qorsheynta martigelinta caasimada ee koobka degmooyinka galmudug sanadkan waxaan aniga rajaynayaa rajada lagu jirtanay ahayd in lagu qabo karo laakiin waxaan dareemaynaa xilli dhow oo July ama June dhexdeeda la sheegay in la qabanayo inay suurtagal karin laakiin arintan maadaama shirkan looga hadlayo horumarinta sportska waxa rajaynayaa arintaas oo gudoomiyuhu ka dhawaajiyay inay muhiim tahay in laga wada hadlo sidii ciyaaraha degmooyinka lagu qabo lahaa dhismareeb aan xaqiiqatan dhalinyarada meeshaan fadhisa iyo kuwa kale oo naga maqan waa dhalinyaradii caasimada gaar ahaan sportska waxayna diyaar markasta u yihiin sidii sportska lagu mataqaana lagu hormarin lahaa hada laakiin gudoomiyuhu waxa uu soo kordhiyay wax kamid ah in loo sameeyo diwaan gelin in loo sameeyo horyaalka seer A iyo seer B oo wax ma jiraa caasimada in kasoo magaalooyinka naga horeeyay ka jireen bismare ka jireen hada horyaal seer A seer B iyo in diwaan gelin qofka uu san meel ka iska aadi karin oo san qofka iska tagi karin marka hada waxaan sameynaa ugu horeeyay waxa in degmadu ay naga war qabto si aan u gaarno tartamada lagu qabo karo magaalooyinka qaar in dhusana lagu qabto aan la nahay waxaan rabnaa degmada iyo annaga iyo waxa dhan inta la isku dubseeda annaga caasimadii ah meel kale lagu ma qabo karo tartanka galmudug waa in halkan lagu qabtaa juhdi kasta aan ku bixinno lacag xitaa aan ku bixinno waa inaan keenaa goobka lagu qabto galabtiina taagannahay mar walbana waa idinla shaqeynaynaa sidii waagii hore waxaa ka codsateen dhammaantiid in laga wada heli doono haddii ilaahay idmo iyadoo maamulkii uu gudoomiyihii noo joogo xogayihiina joogo runtii sportska waxyaabaha ugu badan ee isku xira dhallinyarada waaye cabdisalaan cabbi aadan xogayaha dowladda hoose ee dhuusamareeb iyo maayar ku-xigeenka dhuusamareeb cabdisamed salaad aadan ayaa ugu dambeyn u ballan qaaday baxda ciyaaraha in maamulku uu ka taageerayo dadaalka ay ugu jiraan horumarinta ciyaaraha gaar ahaan doorka martigelinta koobka degmooyinka galmudug waxaanan ku niyad samaytaan in aysan maaragtay meel kale aan koobka la geeyin lagu qabanin ma waa ogtihiin anagu de waxbarashadii lagu qabanay deegaanka tartamada iskuulada loo qabanayna de waxaan ka galnay ii sheeg fastiga ama macnaha kaalinta koobaad tii de tartan aqoonoodkii bisha barakeysan ka bixi jiray tifiin qaranka soomaaliyeed waxaan ka galnay qaybta koobaad ama kaalinta koobaad intaasna de isxilqaan bulsho iyo macallimeen maaragtay howlkara iyo maaragtay ardo maskax furan iyo bulsho isku duuban iyo maamulka ay isu jecel yahay intaasba waxa waaye waa arrinka wax fududahay qayb ka aheyd falilaal hadda maanta inoo suurto gashay baaxda sportska maamulkoodii iyo maamulka caasimada inay sarkaan maamulka caasimada koobka galmudug degmooyin galmudug in la keeno ma rabo maamulka caasimada gaabis uu ka gaabshay inuu u baaqdo sportskuna ka degma ahaan dee haddaan qaldanayn xaafiiska arrimaha bulshada degmadu noo hoos tagaa iska warqab la-aan ma jirto in xaafiiskaas aan iyo maamulka isku xirno si gaara xogayaha isugu xirno waxaan rabaa inaad in sheego ka maamul caasimad ahaan sportsku garab istaagaynaa koobkan iyo abaabulkan socdana waan garab istaagaynaa xogayaana nooga wakiila lama rabo inay bahashii mas-uuliyad wadareed inta noqoto qofba lasoo radeeyo gudoomiye waa la way xagga laad xogayaa nooga wakiila cabdullahi warsamo roble warbaahinta qaranka dhusumareeb